nabadgelyo saaxiibey halkuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay qasaaraha ka dhashay dagaalkii saaki ka dhacay deegaanka qayb oo ilaahay haatan lagu soo waramayo in si teetela uu kaga socdo deegaankaasi iyadoo dhinacyada halkaasii ku dagaalamayna ay markaasii gurmadyo kala duwan oo xoogan ay kala gaareen iyadoo lagu soo waramayo in ururka Al-Shabaab weerarkaasi markaasii loogu geysay خسارة أدوحو غن يدو دينا عكنا لغوصو ورمي إنساراكيل عانا يكو دينتين ويراركي ساكي أو قرح يكو بلو دي ورقال شباب يكو قادين ديغان كقايب ديغمدا بحدا كاترسان هل كاس ومدى مركاسي عيدامدا دولادا فدرال كي سوماليا يددك ديغان كو أي أبابو العيدان أي كوادين ورقال شباب أي ويراركان قاد مدى آه مركاسي شاكي إني وغو عرقو ديين ويرادا كالي لغا إتال رونادا إي كسعود قبلادا كالي دالكا سوماليا هدي أي نقب لوننا وزير كوزارة دور فافين تدول الجبلات كجل مدق مدن أحمد شرف لقلي والله لورباهين تيا فافين درادة كبحيي قصارها كنا شد قال كي ما أنت كنا عيديان كخيب وكتر سنقبل كجل جدود برتمها ذلك صوماليا دقال كوها مدحو جنا يقب لوذي قرحي اسمي دامن وحنا كدب حيج دقال توصى ودحيي إذا ماذا دراوي سمامل كجل مدق قرب كهلا يقب ديجان كيحوج قال شباب ويرك ku qaaday halkaasii falagla ayaa shaaca ka qaaday ciidamada uu wanta iska difaaceen weerar uga yimid ururka Al-Shabaab isla markaana qasaare xoogan lagu gaarsiiyay dagaalkaasi wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ugu yaraan ilaa 15 xubnood oo Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horeeyay sidoo hadalka uu dhigay baabuurta ay wateen waan gubnay meedkana waxa uu marayaa ilaa 22 km meedka rasmiga ee qayb alla isugu keenay 15 ilaa iyo markaasii 16 weeyaan ayuu yiri wasiir falagle sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda uu hal sargaal uga dhintay dagaalka sidoo kale ay jiraan dhimashada ilaa 3 qof oo kale oo dad shacab ah oo rasaas ay habuuga ugu tagtay goobahooda waxa jira 4 qof oo ka mid ah talii hore ee saliga cadaado gabar iyo 2 ruux oo kale oo rayid ah ayaa markii la baacsanayay meel kala duwan rasaas ku haleeshay 4taas ruux waxa jira Allah uu naxariisay uu markale si raaciyay xaaladda ayaa wali kacsan waxaana gobolka Galgaduud laga dareemaya dhaqdhaqaaqi xoogan oo ku aadan weerarka culus ee maanta Al-Shabaab ka geysteen gobolkaasi wararka sidoo kale naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu soo waramayay inay ka soo baxeen ciidamada u fara badan oo gurmad u noqonaya ciidamada deegaanka qayb maanta dagaalka kula galay ururka Al-Shabaab iyadoo ciidankan ay yihiin ciidamada isugu jira dadka deegaanka iyo waliba ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan sidoo kale deegaanka waxa ku wajahan ciidamada gorgor iyo danab kuwaas oo si aad ah u tababaran isla markaana ay hawada sare ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga kuwaas oo qayb ka ah howlgalada ka dhankaahi ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya dagaalkii saaki ka dhacay deegaanka qayb ah ayaa ah mid aad u culus oo Al-Shabaabku ay diyaariyeen isla markaana ay doonayeen inay markaasii ay dadka ku ilowsiyaan qasaarihii kala duwanaa ee lagu geysay dagaalada ay gobolada dalka Soomaaliya gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeelaha dhexay kula galeen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka beesha Habargidir ayaa iyadu waxay markaasii isku dhaarsatay inay deegaanadeeda ay ka nadiifinayso ururka Al-Shabaab oo iyagu haysa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug kuwaas oo la sheegay in hadda howlgalkooda uu bilaawday dhowaan shir ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo markaasii shir gudoominaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor isla markaana uu qayb ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa go'aan lagu gaaray in hadda wixii ka dambeeya loo tababusheeyo sidii ururka Al-Shabaab loo jabin lahaa isla markaana looga saari lahaa deegaanada Galgaduud iyo Mudug isla markaana si gaar ah loo beegsan lahaa degmooyinka Xarar Dheere iyo Ceelbuur oo ah meelaha ay markaasi iminka ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab sidoo kale ciidamada loogu talagalay in lagu xoreeyo Ceelbuur iyo deegaanada kale ku hareereysan oo habeelad uu abaabulan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa laga daabulayay magaalada Muqdisho caasimada waddanka Soomaaliya kuwaas oo markaasi la geynayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galgaduud halkaas oo ay markaasi uga sii gudbayaan deegaanada kale ee markaasi Al-Shabaabku ay heesaan sidoo kale deegaano ka tirsan Baxda iyo deegaano kale ayaa lagu soo waramaya in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka socdaan kuwaas oo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab waxaana ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay saaki qawaarita Al-Shabaab ku jabiyeen
dagaalkii ka dhacay magaalada Khayb ee degmada Baxda kadib markii argagixisadu naflacaariga ahi dalka laga sifeenayay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga iyo geesiyaasha dadka deegaanka ay ku lahaayeen Khayb sidoo warbaahinta qaranka u sheegay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya General Abdullahi Cali Aanood ayaa sheegay inuu jiray qasaare xoog badan oo la gaarsiiyay khawaarijta isla markaana goor dhow la soo gudbin doono Khayb ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu dambeeyay laga faramarujiyay qawaarinta Al-Shabaab iyadoo ciidamo lagu soo waramayo inay u abaabulan yihiin habeeleed ay ku soo wajahan yihiin deegaanka Baxdo kuwaas oo ka soo baxaya magaalada Maxaas ee gobolka Galhiiraan halkaas oo isku urursanayaan ciidamadan oo ka soo jeeda beesha Muransada ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa laga daabulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaana ujeedka ugu weyn ee ciidankaasi laga leeyahay ay tahay sidii loogu weerari lahaa deegaanka aanada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud halkaas oo ururka Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin Al-Shabaabka ku sugan Galgaduud ayaa hadda loo tababushaysanayaa iyadoo markaasi ay gaareen beelaha 11ka ah ee degan Galmudug inay iska saaraan ururka Al-Shabaab isla markaana nabad iyo xasilooni ay ku soo dabaalan deegaanada kale ee markaasi gacantooda ka baxsan saakay dagaalkii ay weerarku Al-Shabaab ay qaadeen ayaa la sheegay inuu ahaa mid xoogan iyagoo shabaabkii weerarka soo qaadeen ay kala farxadeen iyadoo dhinac kalena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan deegaanka qayb ee weerarku saakii uu ka dhacay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyay dagaal ka dhanaa Al-Shabaab iyadoo gobolada dalka Soomaaliya haatan si xooli uu kaga socdo halka gobolada kalena abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo shabeelaha dhexe iyo Hiiraan ayaa hadda xoogooda dagaaladu ay ka socdaan iyadoo meelo badan oo ka tirsan goboladaasina laga saaray ururka Al-Shabaab iyadoo haatan degmada kaliya ay ku xoogan yihiin gobolka shabeelaha dhexe ay tahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka shabeelaha dhexe oo ciidankii ugu badnaa ee ururka Al-Shabaab ee ka kala yimid Hiiraan iyo Galgaduud ay halkaas isugu tageen isla markaana dhufeysi ay ka sameysteen dagaalkii saaki ee qayb ayaa lagu soo waramayaa inay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka dalka Turkiga kuwaas oo duqeeyay goobo Al-Shabaab ay ku xoganaayeen isla markaana weerarkooda laga sii warhayay lagana hortagay sida ay hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahintan wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in xaaladda haatan ay tahay mid kacsan isla markaana ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya gurmadkii ugu xoogganaa uu soo gaaray kuwaas oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan isla markaana muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaanada Mudug iyo Galgaduud ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa gorgor iyo danab ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku wajahan yihiin deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud halkaas oo markaasi ciidamada Al-Shabaab ee saaki weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ay ku qaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu haddana waxay dagaal xoogan kula jirtaa ururkan argagixisada ee Al-Qaacida xiriirka la leh ee iyagu caadaysay inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed guud ahaan daawadeen warkaad kala socoteen channelkan waa nagaynta.